Assalamu alaikum. Afar sababood oo tahay in aadan dumarka u daboordin. Way iska caadi inta badan gabadhu hadii qalbigeedu hore u soo jabay ama waxa kane ku cusub yihiin ama aysan ku danaynin inta hadba kay tahay. In marka ugu horeysa markaad wax soo bandhigtid ay ku diido. Marka labaadna waxay u badan tahay inay ku diido. Marka saddexaadna waxay u badan tahay inay ku diido. Sababahan keeni kara inay marka hore ku diido waa kow hadii qalbigeedu hore loo soo dhaawacay. Ama qof uu wax u geystay nin hore jecelayd iyo wax la mid ah waxay u badan tahay in ay marka ugu horeysa wax soo bandhigtid ay ku diido waayo qofkii ugu dambeeyay ee ay aamintay xiriirka la lahayd la socotay dabcan laga yaabay inay jecelayd isaguna jeclaa burburkii iyo qalbi xanuunkii ay ka soo qaaday bay ogtahay si qalbigeeda ay u difaacdo adiga marka ugu horeysa iyo marka labaad iyo marka saddexaad waxay u badan tahay inay ku diido gar ahaan marka waqtigii uu waxani dhaceen uusan aad u sii fogeyn oo tusaale ahaan saddex bilood ama afar bilood ka hor bay wiilkii hore kala hareen sababta kale ee keeni karta inay ku diido gabari amay ka aqbali waydo xiriir marka ugu horeysa waa in markii qacda ugu horeysa ilan wejiga ugu horeeya dadku way kala helaan ka helitaankii horeba meesha ma yaallo mar haddii ka helitaankaas uu meesha ka maqan yahay waxay u badan tahay boqolkiiba boqol inay marka ugu horeysa maya ku tiraahdo waayo qacda hore ee labada qof markay is arkaan in ay kala helaan waa qaybta ugu muhiimsan tallaabooyinka ugu horreeya xiriir marka la bilaabayo haddii marka ugu horeysaba ka helitaankaasu meesha uu ka maqan yahay cidda wax ka heshayna ay keligaa tahay way adkaanaysaa in xiriir meesha uu ka bilowdo waxyaabaha xiriirka adkeeyaba inuu bilowdo ama qof inuu ku aqbalo ayay tani ka mid tahay adigana danta kuguma jirto inaad qof qasab kaga keentid ka helitaan inay kaa hesho inaad qasab kaga keentid noocyada qasabka hadalkana way noqon kartaa oo baryadiibaa soo gelaysa waxaa kaloo ka mid a in qofka aad hadiyado ama waxyaabo markaa isaguusan kaa codsan meesha aan oolin oo waaweyn inaad qofkii markaa u samaysid adigoo doonaya in aad dareenkeeda dabin soo gelisid sababta koobaad ay tahay inaadan qof dumara cayirsanin oo daba ordin hadday ku diiday waa hadafkaagii kaa leexinaysa waqtigan tirada badan eed ku bixinaysid waxaad ogaataa waa qiimo badan yahay waqtigan waxaa mudan inaad naftaada gelisid inaad naftaada wax ka soo saartid wax soo saarka ugu qaalisane ninka raggaahi uu leeyahay waa naftiisa waa in hadafyadaada iyo goolashaada ay ku cad yihiin waa inay kuwaa waqti badan kaa gasho waxaa dhici karta in hadafkaaga noloshu marka uu kaa burburo naftaada aad ku qeexdid oo keliya sidii gabadhaasu ay ku aragtay hadday ku diiday micnaheedu maahan in dumarka dunida jooga ay soo dhammaadeen ama iyada ay ku egyihiin badina rag badan waxaa niyadda ka jabiya inay isku qeexaan oo keliya diidmada gabadhaasu ay diiday tanoo muddo dheer qaadata inay ka soo kabtaan muddadan dheer ee uu ku jiro qofku dareenka noocana ayaa waxaa dhacday in uu ka caajiso hadafyadiisii nolosha waayo wax uu cayirsanayo ama daba ordayo oo kale oo qiimala lehi ma jiro qofkan oo keliyu markii hore dabcan laga yaabaa hadafyo badanoo hore inuu lahaa laakiin qofkan baa sabab wuxuu ugu noqday ama noqdayba suntii dishay damicii qofkan ku jiray nolosha uu lahaa waxyaabaha fikiradaada qasaya ayay ka mid tahay oo dareenkaaga dilaya markaad halkaa gabar oo keliya aad aragtay ay kugu noqoto nolosha oo dhan iyada keliya aad wax walba ku soo koobtid micnahaygu ma ahan inaan kuleeyahay ka rajago oo qof dambe noloshaada ha raadinin laakiin adigoo doonaya inaad raadisid baa haddana waxba waxbay ka horreeyaan soomaalidu waxay tidhaahdaa ooddu siday u kala korraysaa loo qaadaa waxaad ku dadaashaa saad naftaada horta meel uga soo saari lahayd marka naftaadu ay meel ka soo baxdo oo nin hadafyadiisa iyo nolosha go'aamada uu leeyahay ay u cad yihiin aad tahay maalin walbana shaqadaadii qofnimo aad gudanaysid oo qabanaysid naftaadana aad horumarinaysid meelna ka soo saaraysid hubaal waxaan aad raadinaysaa iyagoo sahlan bay si tartiiba kugu imaan doonaan ninku sidiisaba marka hadafyadiisa uu ku sii jeedo oo riyooyinkiisa u cayirsanayo oo danihiisa adduunka ku mashquulsan yahay oo dhabarkiisa sii jeedo inta badan markaasay dumarku soo jeestaan sababtu maxay tahay waayo meel baad naftaada ka soo bixinaysaa waxaad tahay nin ragoo karti leh nin go'aan leh nin la isku hadlayn karo nin noloshiisii meel ka soo bixiyey soomaalidu waxay tiradaa ninkaa kaba ka talunaysa kabihiisaa la eega markaad wanaagsan tahay adigu dadka kaloo dhammi waa kaasoo ag wada dhowaanayaan dhammaantood waxaad ogaataa in badanoo laga yaabo inaysan ku jeclayn way dhici doontaa laakiin hubaal markay noqoto dhinaca dumarka waad ku guulaysan doontaa kuwo badan qalbigooda sababta labaad waxay tahay waa hadday kuu sheegtay inaysan kaa helin si cad haddaad u ogtahaytaa hadday martaa kuu sheegtay wakhtigaaga ha iskaga lumin laakiin rag badan baa waxay sameeyaan baryootan iyo calaacal tiro badan tanoo iyaguna fahaantooda ay aaminsan yihiin maalin uun inay gabadha tan isdhiibi doonto su-aasha isweydiintaliba waxay noqonaysaa gabadha tan ma dhici kartaa haddii aan baryootan fara badan la imaado oon dadaal badan bixiyo inaan helo waa macquul boqolkiiba sagaashan iyo sideed inay gabadha tani ku aqbasho way dhici kartaa
لكن ما هن معنيه دونو قلبي وكو أقبلي أفكون باكو أقبلي هبالنا وحنكوه با معلمها هوري حدد أماليسيني أدقيهين معلمها كاليكوسو سعودا كأدق وحاد لعيد دونتا إن قبدا آد مروال با أدقو ريحيسيد مروال با أدقو ناد وحكا كينتيد مروال با أدقو ناد بريو تميسيد مروال با قفكا وح ريحيا وادقا وأيو قصب كي آد صوب بلوضي هبال وسيسو عندونا نلو شادا أوردن هدي قبدا حتى نلو أتسلقشان عرير كا إناد مروال با أو عليسكو سياريه أو كليا آد وح ريحيسيد أو كليا وحلينيسيد أو كليا بريو تميسيد كمدا ما ندونتيد intee in la egbe kula tahay badna noloshaada wax bari karta markam aad bay u yartay qofka binaadamka ay dulqaadkiisu xad buu leeyahay si marka taas oo aysan u dhicin oo aadan ugu dambeynba u niyad jabin marka horeba gabadha tan isku dhajin Soomaalidu wuxuu ku mahmaahan niman ku furi doonin yuusan ku rarin hadalku nuxurkiisa ugu dambeyn wuxuu yahay hadii gabadha tan ay ka aqbashay oo ku yeeshay ku rartay ama ku furi doonta midas dhaxad waxay tahay siday Soomaalidu tiraado laf cad baad toobin ku haysa waqtigaagu waa madalays qofka kanaad waqtiga siinaysid kuuma oga dan kama laha kuuma soo jeedo tan waxaad ku waayaysaa fursado farabadan oo ku hor yaalay oo ka wado gabdha farabadan oo kale oo ku qalma ku fahmaya nolosha isku jaha aad u socon kartaan oo waxa jira fursad hadaad siin lahayd in badan aan ku hubo noloshaadu inay ku qancin lahayd waxaanad nafahantaada isweydiisaa gabadha tan maxaad ku jeceshahay ma quruxdeeda dabcan ma dabcigeeda haddii quruxdeeda kore iyo muuqaalkeeda kore ay tahay quruxdani maalin uun bay dhammaan doontaa maalin uun baana isbedeli doontaa laakiin qofka binaadamka haddii ku jeceshay shakhsiyadiisa shakhsiyaddu waa waxyaabaha aan dhammaan oon go'in taa waa laga yaabaa inaad dabo ordaysid oo aad gabadhatan ku jeclaysatay hubaal haddaysan iyadu ku rabinna ma ku shaqaynaysa mar walba laakiin fursadaad haysataa waxay tahay gabadhatan oo keliya ilaahay dunida kuma abuurin qof dabeecadan leh gabadha farabadan oo dabeecadda la wadaaga jira oo dabeecadda leh oo shakhsiyadda gabadhaas oo ay leedahay leh haddaad raadisidna hubaal waad helaysaa waa laga yaabaa in irbad bad lagu dhexriday ay yihiin oo ay meel dhif iyo naadir ba inay tahay dabeecaddaad gabadhata ku jeclaatay laakiin hubaaltaasu micnaheedu ma haynaysan macquul ahayn midda afaraad waxay tahay ha bilaabin waxaadan dhammayn karin naftaada marka ugu horreysa bilowgaad joogtid fursad waxaad haysataa aad naftaada ku celin kartid naftaada ku xakamayn kartid laakiin haddaad ku socotid oo aad baryada badisid oo aad gabadhii mar walba ka fakaraysid haddaad cunto cunaysid haddaad seexanaysid haddaad maalintii shaqaynaysid haddaad socotid maanta dhan hadday tahay madadaalada maskaxdaada ka daarnay gabadha tan oo keliya waqtigiina uu kaaga lumayo waxaad ogaataa xataa shaqada aad maanta ka shaqaysid ayay saameyn ku lahaan doontaa wax soo saarkaaga qofnimo guud marka la fiiriyo laga soo tago shakhsiyadaada shaqada xataa dadka aad u shaqaysid ayay tani saameyn ku lahaanaysaa oo sidii wax soo saarkaagu uu ahaa ma noqonayo haddii aad mar walbaba goolal cusub tiigsan lahayd unugyada maskaxdaadu waa fadhiyaan waa dilan yihiin gabadha tani mar walba ka fakarayaan oo ku maqan yihiin taasoon hubaal hubo in mustaqbalkaaga oo dhan ay shucaac fara badan ku furayso si tan marka aysan u dhicin waxa kuugu muhiimsani waa maskaxdaadu ha kuu badbaado caqabadaha nolosha oo dhan ama caqabad maalmeedkaaga maalin kastana xal baad si sahlan ugu heli doontaa intaynu video kale dib ugu kulmayno waana walaalkiin Ayuub idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh